السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن ووناكسان طاوضيال إذي لهانتين بميلكستو الجوتين كسور دوادا شاشادا تلفيشن كامدح بانان إبلش تيفي حارو ديسو كوبادينو كلانا هيمة غالدا بورما داوضيال إميكي هادانا وحالا سوغاري وقتيا دي أن هودا إذي سو مريجلني وارويحي أني ديگا هيني دالك إيو ديبتي سبا واركا وحيني لسعود سيني وانيو عبدالله داهر وعيسا بالسي أينو كوهر مرن قضبدا واركينا وقدور كرولي دولت UK ayaa sheegtay inay qaabili doonto qaybo kamid ah dadkii ka soo barakacay waddankaasi Suuriya. Dowladda Qatar ayaa markii ugu horeysay ciidamo u dirtay waddankaasi Yemen si ay uga qayb qaataan burburinta xoogaga ka dagaalamaya waddankaasi Yemen. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Hungary ayaa is-casilay kadib kulan ay yeesheen golaha sare ee amniga ee waddankaasi. Dowladayaal kuwaasi waxay qodobada warkeena ugu door ka roolay. يا سلام يا سلام يا سلام سلمنا من البلاد أقوانت يهير الشديدة تعلينت يهيك سديدة إنا تهير سريكة قار أي كوكا تيجام عدهون هذا الوا مرتي يهمو قانين بلشوي إنا هون وضا قشان هذا بو حلوقو بشارين ايا أرديد السنة كان دميسي تيجسي يهير سريك قبل كا أوضل إنا تيجام عدهون يديكو سو دوين إسا قعمو فران إيا دو يدي بلان قادي دونان إنا تيجام عدهون انترناشنال يدين هيال وحبرشو فنو تيدو adu sareeso isla markaana ay goobjo yihiin macallin khibrad iyo takhasus u leh casharada ay bixinayaan hadaba fakultada jaamacadda Hon International ay ku diyaarka waxa kamid degree programs ka health science ka idin haysa jaamacadda Hon waxay kaliyeen public health officer bachelor of nursing bachelor of midwifery diploma of pharmacy iyo sidoo kale degree ay ku diyaarihiin management social science oo kala baxaya economic and political science public administration or management diplomacy management accounting and finance political international relationship huma resource management marketing management waxa jaamacadda hoos sidoo kale ay haysa short courses ka kala english program intensive amharic language leadership and good governance women empowerment public service delivery monitoring and evaluation advanced research hadaba diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta meenka baska ee u dhow xafiiska gobolka oo dhale xaafada shacab iyo diiwaangelintu ay socon doonto muddo 20 isha lana qaadanayo arday kooban ee bulshada intay diiwaangelintu ay joogteen hore u gaara jaamacadda hoos ee bulshada isku raad waxay faafanintaasi dheeriya waxa kala xilidan ciwaanada iyo taleefannada shaashada idin ka muuqda balanteen waa inaad hoon wada gashaan oo wada gaadhaan المجو أدون كويس كده عفوا واختراع الهبان أنك هرمر كده أبي هير كلا جوا البحن ماذا كاني؟ المجو أوفد دعية طرفه أتكا إني عاير جدبان عن إذن ير إشاق المجو هي أسرار تإشاء أتكا هليسا أرمس ويا أجدا. وود المجو وافتين إيه كه وإليس إيه نور واستان رولت أنفع عيا نفط هذا عيا حاجة كبايا كفر عيا عنده. جرات كأغلي تالا أقلي جاك بلارشة أم بقات كوناكسن كو أستين إيه وي. وإرمان عنقول إبيه سلام الله إلين كاد عمر يسيو إيش عاد كه ليسو أرمس ويا أجدا. أبار جهلقو وآفا إيا قدر وآداد إيا دباتة أسقية داد كوردن مقدي إيا وابتلاء الدوني آخرة بل إي شال لأنبدا لأيضا لإرصاد السيداد وقا أدكاني كقبحي أردان لمو أرمس ويا أغادة أرمس شامع دوية قون تيدو سريسو آدن اللوغو أماني أفلحات دواناكسن معلمين أصلو وچنبيو وحقانا أخيارو خبرا علميقا كو أبترشو أينيقا تيدو ديو أقوان تود اللي يابو آلد عصريقة و أديكسون دونا سيداي أرديدي و درسك التعليم تا إففالة دفيعان و انتفاعي لهيد أرمس تامع ديدا إذنكا أشقراري مركا آداركتان و أديس حارون تيدو أوضل بافرع إيدا لغفور أيانتان أورد آد أرمس أقارو حاو أومنو تامع دا أرمس أردو كو أرور أديكا هرقان دوني كير النو حويان ساقاشتا كمليين يتوب يكون نغل أيو حلو داقينا شهادة أي قادان يان و أشهادة محانا انترناشنالة waxa kor ay u soo raglinaysaa jaamacadani in u soo raglaysa ardayda in ay si fudud u hel karaan second degree ama masterka ay ku fulin karaan dhamaan macallimiinta ka hawlgalaysa jaamacadda oo qaybta booro waxa weeyaan dhamaan post graduate dhamaantood waxa weeyaan waa master iyo phd
وأنا دود أجنبي لما أنتوا مركب حن في لنا إن أنت يفي عنا وحبر شهر أنتي هدف بلش جامعه عالمی که ارمز فکلتیه دایکودیار سیمحای کلیهین فکلتیه دایکودیار سوایل اتوبا فکلتی آکلا آ کو فکلتی آف اینفورماتیکس آهوسی من یا لبردی برمد آکلا آ کو کامپیوتر ساینس یا ICT فکلتی کلا بعد ایکودیار سی جامعه ارمز وحیه های فکلتی آف سوشیال ساینس آهوسی من یه سده دی برمد آکلا آ کو دیفلمنت استدیس لبا سوسیولوژی و سوشیال ویک سده پلیتیکال ساینس و اینترنشنال national relationship faculty ka sadaxad wa faculty of business oo hoosimanaya sadex department oo kala ah co management laba marketing sadex accounting faculty ga afraad ee idii diyaarsay jaamacadda armas wa faculty of economics oo hoosimanayo sadex department oo kala ah economics rural development iyo agricultural economics faculty ka sharaad ee ku diyaarsay jaamacadda armas waxa uu yahay faculty of education oo ku dhiganayso department ka ah educational planning and management faculty kale haday ku diyaarsay jaamacadda armas wa faculty of engineering oo hoos imanaya department ka ah ama sad ku qaadanayso department ka architecture and urban planning faculty ka todobaadna waxa weeyii faculty of health oo ku dhiganaysa laba department oo kala ah co public health laba nursing hadaba dadweynaha faculty-yada intii soo sheegay todobaada iyo department-iska hoos imaada waxaad ku qaadanaysaan shahaadada degree-ga waxaan idin diyaarisay jaamacadda armas warama hadaba si aad u heshid waxbarasho tayo leh iyo faculty-yadaas aad in soo taxnay waxaad hore u gaadhaan jaamacadda armas isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa xarunta jaamacadda armas warama oo kuugu yaala dabarka kaalinta ay maxaajo bokor ee magaalada Borama wixii faahfaahinaya intaas dheerna kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadeed ee ka muuqda adiga oo bukoodo baahidaadu badatay banashada xanuunka balad kale u tagin oo bulsho ay aan ka reyne ogow maantana Borama Bisaawid ayaa timid bal hadaba bishaaradan aan baadna maanta aan dhaqtarada ka boganay Bisaawid maxay tahay aan ku banyaashay Bisaawid waxay tahay dhaqtarad loo bogayo baladka dhulkeen iyo beesha caalamka oo idil cudurada ku baahiya xanuunkooda baanto bariga galbeedkaba looga baahday weeyaan maantana bishaarada Borama Bisaawid booqasho ku timid oo ay ka bogsiin doonta bukaanadii haweenkii loo baana waayay bulshadeena daash dhammaan waxa looga siinayaa dadweynaha ku nool magaalada Borama iyo nawaaxigeeda in soo farmasi ay ku timiday dhaqtarad dumar ah oo ajaanib Itoobiyaan ah kuna taqaqustay cudurada ku dhaca dumarka dhaqtarada Itoobiyaanka ee dhaqtar Bisaawid waxay ku sahleysaa adigoo Itoobiya tagan socod iyo socdaal silic iyo saxriir gelin kharash iyo noolnaan ka bixin Borama ayay kugu timid waxayna adeegsanaysaa qalab casri ah dadweynuhu fursadaasi qaaliga ka faa'iideysta dumar oo hamoogan dhaqtar Bisaawid waxay ka hawlgashaa isbitaalada waaweyn ku yaala Addis Ababa imikana waxay kugu timid Borama soo farmasi ayaad had iyo jeer ka helaysaa hadaba aan ku tilmaamo soo farmasi wuxuu ku yaala istaanka Jabuuti saldhiga dhexe agtiisa ka soo horjeedka garoonka khayriyada hadaba dumar oo hamoogan wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashadeed ee ka muuqda nawr darbi wahdini jannibni ma yuhdini ya rabb alkawn ahmini fi dunyaya wa fi dini marka la iyo kulanti waxaan wanaagsan kuna soo dhawaada warkeeni ofisan dawladda UK ayaa waxay sheegtay inay qaabili doonto qaybo kamid ah qaxootiga ka soo barakacay waddankaasi Suuriya ra'iisul wasaaraha dalkaasi Britain David Cameron ayaa sidoo kale waxa uu baarlamaanka hor dhigay oo qodob ka hadlaya qaxootiga iyo martiqaadkiisa faahfaahinta warkana waxaa inoo dulmari doona wariyaha Ahmed Muuse Sheikh Hassan Ahmed Buuri dowladda Britain ayaa waxay sheegtay inay qaabili doonto qayb ka mid ah qaxootiga ka soo barakacay dalka Syria ra'iisul wasaaraha dalka Britain Mr David Cameron ayaa arintan isniinti shalay ka sheegay baarlamaanka dalkiisa waxa uu ra'iisul wasaaruhu yiri inaan caalamka tusno in dalkayagu yahay mid naxariis badan ayuu yiri hoggaamiyaha dalka Britain Mr David Cameron jimcihii la soo dhaafay ayaa dowladda dalka Britain waxa ay sheegtay inay go'aan ku gaartay inay magangelyo siiso kumanaan reer Syria oo ka soo barakacaya dagaalada ka socda dalkaasi dowladda UK ayaa ka mid ah wadamada sida weyn uga soo horjeeda qorshaha midowga Yurub ay wadeen oo ah in si siman loo qaybsado qaxootiga gaaraya ilaa 220,000 ee ka soo barakacaya dalka Syria dalalka midowga Yurub qaarkood oo qorshahani diidan ayaa iyagu sheegay in la rabo dalka inuu iskiis isku xilqaamo
dalalka France, Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa horay u soo jeediyay taladan in loo qaybiyo dalalka midowga Yurub qaxootiga si culayska looga qaado dalalka Hungary, Greek iyo Talyaaniga. Wa Ahmed Musa Shaikh Hassan, Bulsha TV. Dawladda Qatar ayaa waxa ciidamada markii ugu horeysay u dirtay waddankaasi Yemen si ay uga qayb qaataan dagaalada lagu burburinayo xoogaga xoojinta ee ka dagaalamaya waddankaasi Yemen. Faahfaahinta warkana waxa markii loo eegay wariyeena Ahmed Musa Sheikh Hassan Ahmed Buri. Dawladda dalka Qatar ayaa markii ugu horeysay ciidamada u diraysa dalka Yemen si ay uga qayb qaataan dagaalka lagu burburinayo awoodda xoogaga Shiicada ah ee xoojinta ee ka dagaalanta dalkaasi Yemen. ciidamadan ayaa la sheegay inay hadda gaareen dalka Saudi Arabia laguna wado dhawaan inay gaaraan gobolka Marib ee dalka Yemen in duulaan lagu qaado caasimadda Sanaa oo ay wari gacanta ku hayaan xoojinta dalkaasi. Dawladda Qatar ayaa ciidamada u dirtay la sheegay inay gaarayaan ilaa 10,000 askari waxaana weheliya 20 gaadiidka dagaalka ah iyo 30 diyaaradood oo nooca dagaalka ah. Go'aanka dawladda Qatar ay ciidamada ugu direyso dalka Yemen ayaa ku soo beegmaya xilli toddobaadkii tagay uu sii xoogaystay dagaalka ka socda dalka Yemen isla markaana ay khasaare baaxad leh soo gaartay ciidamada isbahaysiga dalalka Khaliijka ee ku sugan gudaha dalka Yemen. Weerar jimcihii la soo dhaafay ka dhacay gobolka Marib ee dalka Yemen ayaa waxaa ku dhintay 45 ka mid ah ciidamada Imaaraadka Carabta, 10 askari oo Sacuudiga u dhashay iyo waliba 5 askari oo u dhalatay dalka Bahrain. Kadib markii ay ciidamada xoojintu ay gantaal ku tuureen goobtii ay ku sugnaayeen ciidamada isbahaysiga ee la dagaalamaysa xoojinta dalka Yemen. Wa Ahmed Muuse Sheikh Hassan, Televisionka Madaxa Banaan ee Bulsha TV. Wasiirka difaaca ee dalka Hungary ayaa is casilay kadib kulan ay yeesheen golaha sare ee ammaanka ee waddankaasi oo ay kaga hadlayeen saameynta qaxootiga ku soo qulqulaya waddankaasi. Faahfaahinta warkana aynu u gudubno. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hungary ayaa is casilay kadib kulan uu la yeeshay golaha sare ee ammaanka ee dalkaasi kaasi oo ku saabsanaa qulqulka muhaajiriinta tirada badan ee soo gaaraya xuduudaha waddankaasi. War qoraala oo ay dawladdu soo saartay ayaa weli arrintani lagu cadeynin sababta uu ra'iisul wasaaruhu isku casilay, balse warar qoraala ayaa sheegaya in ay is casiladiisani ka dambeysay dib u dhac ballaaran oo ka yimiday qorshayaal uu hore u keenay ra'iisul wasaaruhu. Qorshayaashan oo lagu cadeeyey inay ahaayeen derbi dheer oo laga dhisayay xuduudda u dhaxaysa waddankaasi Hungary iyo Serbia. Derbigan ayaa waxaa la filayay inuu dhammaan doono bishii la soo dhaafay. Dhanka kale, boqolaal qaxooti ah ayaa waxa ay si xoog ah ugu soo gudbeen booliska waddankaasi Hungary iyagoo la dagaalamayo booliskaasi, ayna dhanka kale soo dhaweynayeen wasiirada waddankaasi. Ra'iisul wasaaraha difaaca ee dalkani ayaa waxa uu ku baaqay inuu yahay ayaa waxa uu ku baaqay in awooddiisi shaqo lagala wareegay tanina ay u noqon doonin mid uu ku sii shaqayn doono. Waxayna wasiiradu iskugu tageen waddada ugu weyn ee aada magaalada iyadoo la filayo in lasoo gabagabayn doono khilaafka u dhexeeya muhaajiriinta iyo weliba wasiirka ammaanka ee dalkaasi. Wa Cabdillaahi Taahir Waais, Bulsha TV. Dawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afbeeraynaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibaddiisaba. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono waa aniga iyo dhammaan bahda Bulsha TV oo isku duubniyn ilaa sidaas iyo assalaamu alaykum. ورحمة الله تعالى وبركاته.